xildhibaan Ilhan Cumar oo Kongareska Mareykanka ku matasha Minnesota ayaa dacwad furitaan ka gudbisay seegeeda Axmed Xirsi. Ilhan Cumar ayaa maxkamad ku taala Minnesota u gudbisay dacwadaasi maalintii Jimcaha ee la soo dhaafay. Ilhan iyo Axmed ayaa waxay isguursadeen sanadkii 2000, waxayna kala tageen sanadkii 2008, waxayna haddana dib isugu laabteen sanadkii 2018. Xiriirkeena guur waxa uu burburay si aan kasoo kasbasho lahayn. Sidaasi waxaa lagu sheegay dacwada ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhan. Waxa Ilhan ay sheegtay inay raadinaysay sharci ilaalinaya caruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jira loogu hayo saddexda cunug ee ay dhaleen. Khilaafka u dhexeeya lamaanihani ayaa waxaa dhawaan si muuqata uga hadashay warbaahinta Mareykanka. Ilhan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslim xijaab xidhan ee loo doorto Kongareska Mareykanka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, wararka Star TV.